shacabka soomaaliyeed u sheegaynaa muwaadin soomaaliyeed oo ciidan ah ama shaqaale rayid ah oo gunno u qoran tahay oo aanu u shaqaalaynay waxa weeye gunnadiina loo hayo waa helayaan gunnadooda waa helayaan golahanna inuu u ansixinayo anigu waa hubaa waxa weeye laba aragtiyadoodba maanta dhal iyadoo aan la isdiidanayn sidii inay iska soo horjeedaan oo kale laga dhigay midu waxa weeye arrin degdega naloo keenay inaanu si degdega aanu u consider garayno oo aanu u qadarino oo aanu arrinta u qiimayno waa codsi waxa weeye codsigaasi maanta dhal macnihiisu maaha ee ahmiyadda ay leedahay iyo inay degdeg tahay waxa weeye saddex bilood baa la sheegay bil baa bisil labada biloodoo kale ma bisla November iyo December weeyaan bishaas ciidankaas xaqa leh inuu helo xaq buu u leeyahay golaha shacabkuna inuu brosijirkiisa xurmeeyo xaq buu u leeyahay waxa brosijirkiisu khaldan yihiin nuxurkiisu ma saxsana haddaba iyadoo labadaa arrin laysla qadarinayo oo anigu aanan awood u lahayn inaan ka boodo brosijirka wax walbo muhiimo meeshan la keeno waxa weeye mudane wasiir waa loo ansixinayaa xaqa uu ciidanku leeyahay annagu waxaan ansixinnaa qaraar uu guddi soo diyaariyey haddaba degdegta jirta awgeed guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda noogu xil saaran ee aanu u xil saarannay waxaan ka rabnaa hadda laga bilaabo ilaa iyo subaxa arbacada ah inaan la seexan wax kalena la qaban wasaaradda iyo waaxdeeda miisaaniyadda iyo dadka khubarada ah iyo wasaaraddu inay wada fadhiistaan su-aal walba oo ay qabaan looga jawaabo inaad qaraar halkan soo dhigtaan cad oo sheegaya kharashka halkaasaa laga ke waxa weeye dakhligu halkaasuu ka yimid kharashka halkaasaa lagu kharash garaynayaa oo aanu indoors garayno oo uu golahani ayido qaraar cad oo qoran in aad maalinta arbacada ah aad keentaan arrintaas guddigaa loo xil saaray arbacada wixii dood laga geli lahaa waa ka gasheen guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda waxaan ka rabnaa maalinta arbacada ah inay halkan soo dhigaan qaraar cad oo uu golahani u codeeyo arrinkaas soo ma cadda wasaaradduna inay la shaqayso waxa weeye caawa waa la shaqaynayaa hadduu ilaahay yidhaahdo berito waa la shaqaynayaa inta waqti loo baahan yahay laga shaqaynayaa golahanna brosijirkiisii iyo waxa weeye habraaciisi waa xurmaynayaa ahmiyadda ay leedahay arrintan ee degdegta ahna waa fulinaynaa labadiiba waa isku heli karnaa maxaan u diidaynaa arrinka aada baad ugu mahadsan tihiin waxa weeye waxaan waa ajanda labaad baa jiray oo ahmiyaddiisa leh oo akhrin koowaad maraya wasiirku ilaa iyo waqtigii aan shirka furnay ilaa iyo hadda waa noo fadhiyey weligeed lama arag arrin maalintaa la keenay oo 38 qof ka hadashay marka arrinkan inuu muhiim yahay caddaynaysaa ajandahan hadda soo xirnay marka wasiir adigoo raalli ah waxaad ku soo dhawaataa inaad noo soo jeediso akhrinta koowaad waxa weeye xeerka ajandaha noogu jiray hadduu ilaahay yidhaah howlwadeennada bahda saxaafadda guddi hoosaadka gaadiidka la shaqeeya wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaan kadib waxaa runtii aad sharaf iigu ah maanta inaan fariisto golaha shacabka hindisa sharciyeedka duulista rayidka hindiya sharciyeedkani wuxuu aasaas u yahay hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed ayuu aasaas u yahay hindiya sharciyeedkani waa dastuurka ay ku shaqayn doonto hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed sida aad la socotiin duulista hawada oo laga maamuli jiray waddanka kenya waxaa hadda laga maamulaa waddanka gudahiisa sidaad la socotiin waxaa soo batay diyaaradaha internationalwaxaa inoo kordhaya
علاقات كدولستا أن لا لا ينهي ودمدا درسك يكون نقفك انتبا لما أنتوا هشيسي داس الشروع داس أن لقلينا ودمدا صورة قل معها هدي أنا هي سنين شرعية دولستا رايدك هي أدى ICAO International Civil Aviation Authority أدونك أو UN agent أيام regulate غريسة أدونك أوردن وحان الله أساسي كون سغال بقول أفرتني أفرتي سوماليا وحي كمد نقطي ودمدا سي كون سغال بقول يلحدن أفرتي هشيس كاسي لغو أساسي وحا كمد أها إن ودن كستا أوياشو شرعيغا دولستا هودا wadanka aan ku noolnahay wadankeena Soomaaliya waxaan u soo diyaarinay sharciiga duulista hawada oo ay ka soo shaqeeyeen khubaro Soomaali ah ee buuga aad haysatiin ee sharciiga dushiisa waxa ku qoran intii ka soo shaqeysay waxaan ka cudur daaranayaa lawyerkii qareenkii koowaad ee ka soo shaqeeyay Maxamed Dooli oo qareen Soomaaliyeed oo wadanka Canada جوجا إن رنتي أن مجي عيسى ماشى سكسو يلوني وأنا كعذر دارنا والله صار داري دونا إن شاء الله تعالى وأكو قرنت هاي وزير محمد وضري محمد تامع الودي خبير دولست الرئيس كعالم ها نك سوى نك ترجمي أري بحنتنا كاني لكن لوير في كسو شقي محمد دولي عيالي را دولي لو فيرم هي أدو شركة ليرة هذا أيو كله ودن كندا مركز شرعي و شرعي hagi doona duulista hawada Soomaaliyeed oo aad u baahad weyn ka soo bilaabato ilaa iyo badweynta India ee Mumbai ilaa iyo Ethiopia hawadeeda inaga ayaa maamulno sharciyana waa sharciyi aan ku maamuli lahayn maanta la saamaxallaa hadii incidents waxay dhacaan shuruucdi la raaci lahaa oo dhan waxay ku saleysan yihiin sharciyan waxaa jiray 19 annex oo waajib nagu ah inaan fulino 19 kaasi waa sharci hoosaad aan gudbin doono isagana aan sameyn doono oo runtii aanan u baahnaan doonin baarlamaanka laakiin uu sharcigani uu yahay hooyadii maamuli doontay haddii Ilaahay ka raali noqdo faahfaahinta guud ee sharciga iyo waxyaabaha kale ee ku jira waxa inoo jooga maareeyaha kusimaha maareeyaha hay'adda dawladda ee saadaasha bismillaahir rahmaanir rahiim maadsanid gudoomiye gudoonka baarlamaanka ee golaha shacabka بعد الصحافة دا هول وده أنا دا قلها شعبك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واسح سيدا وقدومي وشيغي أنا قبل كمسو تلق قلين إنان أخرين دير قلنا جس وحان ربنا إنان شيغنا كليا مهمة دا شرعي نقولي ياي دولستا رايدكا صوماليات قرطة شرعي يعني ودستور دستور كا ودنكو ماشي وقد لقين ياي ودنكا ayuu uga dhigan yahay wadanka hay'ad dawladda uga dhigan yahay civil aviation ama hay'ad dawladda ma jiri karto sharci la'aan oo sharcigan la'aantiis hay'ad dawladda ma jiri karto hadii aysan hay'ad dawladda jirina ma jiri karo airport habsami u shaqeynaya ma jiri karto shirkada Somali Airlines because dhamaantood waxa regulator u ah civil aviation ka civil aviation kuna waxa wax ku regulate gareya sharciga haduu san jirin macneedu waxa tahay wax kale oo jiri kara ma jiraan sharcigan sida uu wasiirku sheegay wuxuu asalkiisu ka soo bilaawday 1944 markii adduunku kulmay ee la aasaasay hay'adda qaramada midoobay ee qaabilsan dawladda rayidka ee la yiraahdo ICAO markaas ayaa waxaa dunidu ku heshiisay in wadan kasta ay waajib ku tahay inuu sameysto dastuur uu ku dhaqo waaxyiisa duulista hawada sharcigan waxaa lagu dhaqaa garoomada dalka amnigooda iyo adeega ay bixiyaan waxaa lagu dhaqaa shirkadaha diyuuradaha rakaabka iyo xuquuqda ay leeyihiin waxaa lagu dhaqaa maritaanka iyo xuduudaha hawada Soomaaliya waxaa lagu dhaqaa dugsiyada lagu tababaro xirfadlayaasha hay'adda duulista hawada kana shaqeeya shirkadaha diyuuradaha waxaa lagu dhaqaa hoostooyinka ama meelaha lagu dayactirgo gaadiidka duulista hawada waxaa lagu dhaqaa baaritaanka shilalka gaadiidka hawada waxaa kaloo lagu dhaqaa baadigoobka dayuuradaha iyo hantida
كبر برتشيل الكسيدي لو بعد جوبلا مدن قدومية قلها شعبك شرعي كان وحول لي أهمية جونية وحونا سامين كويا لنا يا حقوق دا مثلا ودن كستا مواطنين تيسو وهي حق ليين ماركت كجودها اير ترافل بيزنس كا إن لو ريزيرف غري أما لو حددو مواطنين تدلك هذا الشرعي ما دام شرعي يعني أوسن نومل مرسنين تي أودو مليين إن مواطنين تين ودفاعنا سوق جودها اير ترافل بيزنس كا وحد ركتان إن ديوردي إنترناشنال كاي هذا أي صومالي أفرنتي إثيوبيان إيرلاينز بلابتي كاي إيرويز عشان يتبانك بلابنا إيسا قدر إيرويز صحيحي دي لصحيحي مركا أدون كيور دم باصو يا عيا هدينا أن هاي سان شرعيقا أن وحكوك لحدي دين وحي وحي نغانا يا إنجان تهرقا مركا مهمة دا سيو إنو لي هاي لغالها ودن كأيو كرو غاضي أو بوست كسامينا يا وحا صوت ديوردو سو كردي إن وحي إنو كردينا يا دخلق ودن كأي سو كردينا يا تا وحا دير هو دا ودن كأي أينو دوان لسو ريقني ووح ليرا كلاس جي إير سبيس معنى هذا وحي تهي هو ينك أدونك وحا لو قيبيا كلاسي سالوغو لغو معنى أو كسو بلابانا يا إير أين أو هو سيسي جي جمعيدة قروما كده حيث انتي إي إير سبيس كينا ما بلكي هذا هايين وحي كو هايين كلاس جي إير سبيس أو معنى هذا يهي إن لعك تلغة أرريا إني تهي ماش أو هو سيسا وايو أدهج لغة بحينا يهودين أيا أه أدهج أو هو سي marka sharcigan wuxuu noo saamaxayaa inaan adeega wadankeena ka baxa oo ku tiirsan qalabka aad adeegsanayso iyo xirfadda shaqaalaha aad adeegsanayso inaan kor u qaadno duurada hawadeena marta $275 ku marta marka waxaan awoodi doonaa class A markaan geyno inaan dakhligaas 20 million hadda sanadkii soo gasho inaan ka dhigno 50 or 70 million hadduu ila yiraa waxa uu inoo saamaxayaa sharcigan in aan diyuurada Soomaaliya ka register gareysan ma jirto registration ama target diyuurada Soomaaliya qaadan jireen waxa la dhigi jiray 6 iyo xarafka oska oo ah o marka diyuurada Soomaaliya oo wadata hadda ma jirto sharcigani wuxuu dhabaha inoogu xaraya in diyuurada ay Soomaaliya register gareyso oo diyuurada targeta Soomaaliya la leeyahay mudane gudoomiye sharcigani hay'adda dowlista Soomaaliyad ma dhisna hadda laba qaybood ayaa loo qaybiyaa qaybi waa service provider qaybti loo yaqaan oo ah qaybti dakhliga soo saarta qaybtaas Soomaaliya markii ay burburtay jamciyada qurumaha ka dhaxaysa waxay qaadatay qaybti dakhliga soo saareysa qaybta kale ee regulatory u noqon lahayd ee shuruucdan meel mari lahayd meeshooda ay uga tageen way burburtay in qaybta la dhiso sharciyan ay ku xiran tahay mudane gudoomiye sharcigu wuxuu ka hadlayaa qaabkii hay'adan loo dhisi lahaa hay'adan waxay u dhismaysaa qaab oo golo fulineed oo golaha wasiirada la mid ah baarlamaan oo board of directors leera oo sidii baarlamaankii golaha u la xisaabtamaya iyo maxkamad caalamiga oo arrimaha aviation la xiriiray dib u fiirineysa dhamaantoodna sharciga ayaa sharaxaya qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa nidaamka maaliyadeed ee ay maartay hay'addu yeelanayso wuxuuna si gooni ah hoos ugu xariiqayaa in boqolkiiba boqol hay'addan ay lahaan karaan ay lahaanayso dowladda Soomaaliya aanay macnaha shirkada baraafida ayna sheer ku yeelan karin mudane gudoomiye qodob ay buug sharcigan wuxuu si gooni u taabanayaa ruqsadaha ay hay'addan bixiso oo diyuuradaha ganacsiga ay ku yimaadaan wadanka Soomaaliya ruqsadaha waxa ugu muhiimsan certificate la yiraa ama license la yiraa shati la yiraa operator certificate oo u saamaxaya in dayuuradii ay ganacsi ka sameeyso wadanka Soomaaliya mudane gudoomiye hadda hay'adda dowladda Soomaaliyeed ma bixin karto sharcigaas license-kaas ma bixin karto waxaanu ku xiran yahay sharcigaano la baas kareen mudane gudoomiye sharcigani wuxuu sheegayaa oo uu qeexayaa airport maxaa u qalma maxaase airport noqon kara waxa xusid madan waxa jirta xuquuq airportku u leeyahay oo isagu u leeyahay iyo xuquuq ay leeyihiin muwaadiniinta airportkaas meeshu ku yaala degan ay leeyihiin airportkeena airportku wuxuu leeyahay xuquuq ah
inaan dhismayaasha dhaadheer lagu soo dhaweynin oo aanay xannibin ama aysan khatar ku noqon diyuuradaha duulaya airspace-ka ku wareegsan airport-kaas. Waxa uu leeyahay height restriction ama xadidaad dhir inta anteenayaalka ku wareegsan ay noqon karaan. Waxa uu leeyahay waxyaasoo dhan nooma calaamadaysna, waxaanan u baahannahay sharcigan si aan arrintaa u xadidno. Mudane guddoomiye, hadalkaygu waa ku dheeraaday. Sharcigani waxa uu maaragtay meesha ka saaraya mugdiga ku jiray airspace-keena waddan Islaamiyeed ayaa qaadanaya. Airspace-keena hoos ayuu dhacay, waa la kala qaybinayaa, ayuu meesha ka saarayaa. Maantana wuxuu ku jiraa oo Ilaahay soo geliyey gacmaha xildhibaanada Soomaaliya. Marka waxaa idinka rajaynayaa inaan muhiimadda uu leeyahay aad siisaan, aadna u hilisaan qaranka iyo hay-adda duulista hawada. Dad, waxaan dareemayaa xildhibaanadu waa daalan yihiin, su'aalo badan meel fiican ay kugu su'aalaan, su'aalaha way iska yaraan doonaan. Keliya waxaan rabay wax badan oon weydi lahaa wiil muxuu ahaa maareeyaha, kusmaha maareeyaha oo technician uga jawaabayna waan ka fahmay keliya. Laakiin waxaan rabay inaan weydiiyo su'aasha hadda oo u dhahay guddoomiyaha oo ah inteed budget uga helaysaan, budgetkiina wuxuu idin qoran yahay. Waxaa kaloo se rabay inaan ka hormarsadaa mudane wasiir, maxaa baahay hoo keentay, waad iska shaqaysi jirteen maare iyo wasiir, waa sheekaysanaysaan wasiir macal wasiir, waxaan rabay inaan weydiiyo waa qoranay ma sheekaysanayaan idinkuna. Hind sharciyeedkan haddii laydin sharciyeeyo maxaa idin soo kordhaaya? Ma dhaqaalaa soo kordhaaya? Ma maamul wanaagaa soo kordhaayo? Ma shaqaalaad qoranaysaan ziyaadahood u baahan doontaan oo meesha yacni job creation ma jiraayo? Ummadda maxaa khayrood u soo kordhinaysaan? Mase hay-ado badan oo golihii wasiirada fara badan wax iska muxuu ahaa hind sharciyeed keeneen ayaad adinkuna daba socoteenoo dhehen waxun iska ansixiya marka say maxaa ka soo baxaya meeshaan oo khayrood haysaan? Waa qodob arrin kalaan rabay si guud inaan uga hadlo mudane wasiir. Mudane guddoomiye, xukuumaddu golaha wasiirada markay wax soo ansixinayaan brotokoolka iyo qaabka ay u isticmaalaan waraaqahan loo soo qoray, haddaad fiirisaan waxba isdhaafsan. Mathalan, wasiirkeena wuxuu soo qoray qaybta koro ref buu soo qortay oo loola jeedo tixraac in ref buu soo qoray. Nidaamka dhowr waad qaylinaysaa, adoo fadhiyaad qaylinaysaa, waa kuu digayaa. Codkaagayaan mar dambe halkaas ka maqlin, fadlan. Xildhibaanada qaarkood loo cudur daaray leeyihiin sababo badan oo jira darteed. Marka waxaad moodaa tixraaci iyo refki iyo in kulli in englisha qaar lagu soo qoray, qaarna soomaali lagu soo qoray, magaca xataa qaabka ay u soo qortay wasaaradda iyo qaabka uu ra-iisul wasaaraha u soo qoray farqi baa u dhexeeya. Laakiin keliya waxaan rabaa mudane inaan ishaaro, mudane guddoomiye, ra-iisul wasaaraha warqadda uu soo qoray asoo tixraacayo 17 shirkii dhacay golaha wasiiradu ay ku ansixiyeen arrintan, ayuu wuxuu leeyahay annagoo tixraacayno hindisa sharciyeedka duulista hawada waxa uu waafaqsan yahay dastuurka kumeelgaarka. Taariikhdiba xusay wuxuu leeyahay 17 bisha shanaad ayaa golaha wasiiradu waxay ku ansixiyeen cod buuxa. Warqaddana wuxuu soo qoray 6 bisha shanaad 18. Marka xukuumaddu baan message gaarsiinaya documents-ka ay qorayaan, haddii xafiiska ra-iisul wasaaraha brotokolaadka ahaa oo dad inta isku xiran ay joogaan dayd aan la gaarin oo reference ka soo dhiganayo, khadaada kalenta inaan u sabarna waaya. Asalaamu calaykum. Runtii anoo guddiga hawshan khusaysana mimbar ka ah, sharcigan duulista hawada wax badan sidii annaga aragtina la ahayd kolleyba, iyadoo saaxiibadayna ay joogaan halkan, waxaan u aragnaa waqtiga marka lagu xisaabtamo shuruucda looga fadhiyo golaha shacabka inuu dedejiyo isla markaana aragtida aad abaartayne wasaaraddu wixii iyada ay ka dhihi lahayd kolleyba wasiirka iyo tiimkiisa ayaa ayaga kolleyba ka jawaabi doono. Laakiin anaga waxay nala tahay wax kasta oo hadda baryahan dambe shuruuc ahaan ama heshiisi ahaanba haybaddii dowladnimo noo soo ceelinaya ama kor u qaadi kara sumcaddii in baarlamaanka inuu u fududeeyo waa ku talin lahayn, sababtoo ah Soomaaliya waxaa u soo noqotay
hawadeedii oo gacan shisheeye ku jirtay dadkii ka shaqeyn jirayna 190 ay ahaayeen dad ajnabi oo maanta dad Soomaaliyeed oo hadda ayaga ay ka shaqeynayaan in kalena lagu rajayn yahay in loo tababaro oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba dalka iyo dadka Soomaaliyeed wax khatar u yeelanayso marka mar hadii wasiirka ay maartay iyo khabiirko ay faahfaahiyeen in anaga waxaan ada khair bilaawshii kablo magasino haday dayaradii nagu dambeysay 30 sano oo Ethiopian Airways maanta si toos ah ee ay u bilowday inay ka howlgasho oo ay 15ka dayaradii Kenya Airways ee iyada la rabo inay soo cagadhigato tii Qatar ama iyada Doha iyadana ka soo kacaysay iyadana inay ka soo degto International Airport Aden Abdulla Cismaan baarlamaanka kulli inuu dhiirigeliyo wixii nooga dhiman kaalin ahaana anaga ka gudiga anagoo qaadan doono oo halkan saaxiibadeedana iyagana qaarkood ila support gareyn doonaan gudoomiye waxaan saaxiibada xildhibaanada aan ka codsanayna sharciyada waxtarka u leh dalka oo uu ka mid yahay sharcigan inay fududeeyaan isla markaana wasaaradda sidii ay wax u qaban lahayd kaalinteedii oo hadaba muuqata oo wax badan ee runtii waxyaabaha ay ku amaanan tahay xukuumaddan hadda jirta ayna ku faanto ay qaybta hore iyo safka hore kaga jiraan inaan annagana aanan lugta ku dhegin ee aan u sii deyno anoo u fududeyno waxyaabaha yaryarka ee mustalaxaadka iyo yaryarka hadda la sheegayna iyadana turxan bixinteeda aan u aragno wax aanan sidaa u buurnin ee u baahan kaliya in dib u eegis yar oo aan u baahnin toosin ama siiqo toosin intaas inaanan waqti ku luminin loo fududeeyo ayaan jeclaan lahayn ayadoo aan rajaynayno taladaadii iyo ra'yigii adiga aad soo bandhigtayna inay gudoomiye waa maasan tahay wasiirka dowlista hawadana waa salaamaya iyo tiimkiisa mudane gudoomiye hadii xeerku uu marayo akhrinta koowaad sida kan oo kale waa sidaad sheegtay saddex su'aalood baa la rabaa inuu wasiir Omar ka jawaabo waa mid koowaad saameyn xeerkan saameyn sharci ee uu soo kordhinayo maxay la dalku dal hore u jiray weeyaan dowladnimadiisa haddii ay jirtay shuruuc badan oo shuruucdii hore ee dalkan uu lahaa de horta in meel lagu sheego wixii ma wax ma mid hore amed la amed gareeyay mise waa de hadduuba yahay bilow laba waa saameynta xagga sharciga ah mid kale waa miisaaniyadda ila sharciga dhaqaalaha ku baxay oo soo kordhinaya iyo hay'adan dowladda dhismaheeda in ma loo hayaa miisaaniyadda 2019ka ma ku jirtaa bariyaan waxaan arkaynay shuruucda hindisa sharciyeedada warqad oo wasiirka maaliyadda uu ku soo lifaaqay oo lahaa waa loo helayaa miisaaniyadda 2019 ku jirta tan kuma aragno waa iyadana waa su'aasha aan rabno inuu nooga jawaabo midda saddexaad mudane gudoomiye waxa weeyaan maalin walba waxaan la keenaa shuruuc ama hindisa sharciyeedyo soo maray golaha wasiirada golaha wasiirada warqada prime ministerka iyo warqada wasiirka ay ka timid xeerka kaliya ku qoran ee qaabkii golaha wasiirada looga dooday iyo wixii ay ku kordhiyeen iyo wixii ku dareen iyo wixii ka reebeen ilaa golaha baarlamaanka loo gudbinaya waxay ahaan leedahay refer in laga helo sida ay golaha wasiirada uga hadleen xeerkan ma habaalkii oo qallalan oo sidii wasaaradda uga tagay golaha wasiir waa soo maray haduu soo maray maxay ku soo ziyadiyeen maxaa laga dhahay iyo imisa uu codaysay imisa wax ku dartay qodobba miyaa laga bedelay waxaas oo dhan mudane gudoomiye waa loo baahan yahay inay ku soo lifaaqaan golaha wasiirada laakiin su'aashaydu waxa weeyaa saameynta dhaqaale iyo midda sharciyeed ee uu ogol yahayba in la weydiiyo mudanaha ama mas'uulka sharciga wado iyo dhammaan xildhibaanada saxafiyiinta waa maasantiin idinkana gudoomiye waxaan u maleynaa markii ugu horreysay aan u maleynaa wax walba markii ugu horreysay waa laakiin tanta dhab waa maanta markii ugu horreysay waaye buug saan u qurux badan oo sharaxan aniga saddex beri aan akhrinayay waa dhameyn waaye laakiin cilmiyaysan marka waa u mahad celinaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta runtii la shaqeysay especially maxamed jaamac iyo cabdirasaaq iyo maareeyaha guud ee runtii saadaasha hawada oo aan leeyahay axmed macalin tafaasiishaad yareed aad ku kaalmaysay wasiirka aad bay u qurux badneed waxaan rabaa xildhibaanada marka as'al mujarib walaa tas'al adqiyu carabtiraada
waxaan u dhahaa taas waxa waaye guddiga gaadiidka waxaan rabaa macluumaad yar inaan ugu daro barnaamijkan u soo socda waa ku ceeboobaynaa haddii aan lagu kaalmaynin hay-adda duulista hawada ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka lagu kaalmaynin buuggan inaan sida ugu dhaqsiyaha badan intaan u wada akhrino kulliga annaga u fahmno qof walba wuxuu ku daraayo aan qoraal ka soo dhigno haddaan qoraal ka dhigno ayagana way kaalmeynaysaa barki maanta technologiyada way sarreysaa emailay leeyihiin waxaan rajeynaya inay kusoo qoreen emailkii lagala soo xiriiri lahaa haddayna jirinna waxaan rabnaa inuu kusoo daro wasiirka ama mataqaanaa maarayaha ay kusoo daraan meel si toosa loogu soo diro ay markaa guddiga gaadiidka loo wada gudbiyaan qaba aniga guddiga anaga annaga kasoo shaqeynaya hadda akhrisyada markaan akhrinayno sii mara meelaha u baahan bahalkan waxaad moodaa in laisu keenay dhowr anigu akhriyay dhowr dal barnaamijyadooday kasoo shaqeeyeen way mideeyeen way soomaaliyeeyeen mar haddii intaa la soomaaliyeeyo la gaarsiiyey waxaa nagaga dhiman waxa waa keliya aragtida baarlamaan ee nooga aadan inaan mataqaanaa si guddiga gaadiidka aan ku saacidno soo ururino isla asbuucyadan gudaheedana hadduu ilaa raali noqdo markii uu ee guddoomiyaha inoo keenaan inaan barnaamijkan uu naga gudbo si bisha diseembarba ay u aado markii 18-ka inay baxdo waayo mar hadday baxdana ay naga dhammaato waxaan filayaa arrimo badan oo saadaashaanada hawada ku saabsan oo weli dhaqaalo badan nooga maqan yahay ayay wasaaradda iyo mataqaanaa mashruucanba u meelmeeranaysaa in arrintaa iyada ay ku hagaagto waxaan qabaa mudane guddoomiye uma istaagin hadal badan laakin waxaan u istaagay macluumaad badan oo u baahan akhris idan kaga baahan oo runtii laidiin soo tafastiray oo aan u baahnayn mataqaana inaan sidii maanta oo maaliyadda oo kaleeta aanan qodobo qaarkood iska aanan qabsanin inay ku qoran yihiin marka waxaan qabaa in si farsamo ah loo fiiriyo si farsamaana loogu soo gudbiyo guddiga gaadiidka bajetka meeshu hadda ka yiri walaalkay cusmaan xildhibaanka cusmaan xaaji cali bajetka annaga nagu ma xirna wasaaradda maaliyadda haddii xataa keensan weyso wasaaradda gaadiidka iyadaas kale inay keento marka dhaqaalo badan baa kasoo galaamaasantaha profesore taas waa wasaaradda ka jawaabaysaha bas waa maasanta waa usii baalxaaraay lacagta kasoo gelaysa cerka ayaa oga badan inay iskaga bixiso hadduu ilahay raalli ka noqdo waa maasantii waxaan rajeynaya in lagu kaalmeeyo hadduu ilahay raalli ka noqdo waxyaabaha aan u baahanay inaan ka tafaasiilno maasani wasiirka iyo xildhibaanada waa salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullah saaxiibada ayaan la qabaa mahadcelinta iyo ammaanta labadaba runtii markaan arkay xeerkan waa standard caalami ah runtii ma aha waa heer macnaha caalami ah ayuu u qoran yahay aada iyo aada ayaa looga shaqeeya waxaan hubaa in waqti badan iyo aqoonba la geliyey raggi macnaha aada u yaqaan wax inay maaragtay ka shaqeeyeen taas maxaddeeda waxaa iska leh wasiirka iyo tiimkiisa intaa kadib waxaan rabay wasiirka inaan weydiiyo chicago convention waa ku qeexdeen waayo diyaaraduhu waa wax caalami ah oo adiga diyaaradaada markay garoonka ka baxdo 10 garoonay maraysaa halkii safar marka garoon kastaba waxaa xadida waxaweye heshiisyo caalami ah yaa lagu wada shaqeeyaa wixii waa wax adduunka o dhan isu maraaya weeye adna diyaarado kale ku maraaya marka wax kastaa dhici kara dhibaato kastaa ku qabsan karta waxa lagu wada shaqeeya waa konvenshinadaas weeye xeerkaada adaa iskale dalkaada waa laakiin konvenshinada lagu shaqeeyaa marka waxaan rabaa jikago convention waa garanay kii montreal kii geneva kii south africa ka dhacay dowladda soomaaliya signatory ma ka tahay oo ma ka mid tahay mise kaas annaga chicago oo 44 kaasa bisa annaga aan weli ku egnahay inaan ogaano waayo ka qayb hanshaheeda wax badanna waa noo qaban karaan waxna waa noo dhimi karaan haddaana ka mid ahayn midda labaad waxa weeye sikama waa sax waa hay-adii oo duulimaadka hawada ee soomaaliya sax waxaa jira guddiga la yidhaahdo amniga eerboorada ayuu adduunku leeyahay standard ahaan halkan sharciga xeerkan igama muuqdo waxaa kaloo jira guddiga baarista shilalka iyo dhacdooyinka duulimaadyada oo iyaguna leh maaragtay maxaa la dhahay guddi madax bannaan oo dhisan oo qawaaniin lagu dhisan leh oo xeerkooda leh oo waxooda leh ayaa jira oo hadhow adduunkuna uu la soo xiriiraya howl markay dhacdana immediately howlgalkooda samaynaya budgetkoodana haysta laakiin hadda waxaa ii muuqdaa 110 qodobka 110 adinka aad leedihiin
waxa magacaaba wasiirka qof baara ah laakiin gudiya sameeyay baarista oo aqoontooda iyo lagu soo xulay oo ka mid ah dad dulimaadka cilmi u leh dad amniga cilmi u leh dad dambi baarista cilmi u leh dad maaragtay intaas oo qoraal isu geeyay gudi aha baara shilalka ma baaro qof oo kaligiis oo buug loo dhiibay ma baaro marka taas xilliban aad baad gudaha ugu gudigaas ma sameeyseen idinka mise adda wasiirka maanta nala jooga xeerkina kuma jirto hadhow qodobaa laga doodi doonaa wixii ka maqan inaan wasiirka weydiina isaga xeerka noo keenay weeyaan waa sax weeye darajadanaysan ahayn gudigaas ma sameeyseen mise qofkaas baarista hay'ad qodobka laftiisa wuxuu oranayaa wuxuu qofka baarista ah lagu magacaabay kadib marka lala tashad hay-adda shilalka baarista marka hay-addiina meesha kuma magacaabno sidee marka arrintaas isu keenaysaa marka bal taasna iga jawaab waana mahadsantiin mar labaad idinkaga mahadcelinayaa waa bahal aada loo diyaariyo midda ugu horeysa waa maamulka board of directors ayaan lahaan doonaa hadduu ilaahay ka raali noqdo taas waxay adress garanaysaa maamul wanaag hadda agaasimaha guud ayaa go-aanada dhammaantiis leh waxaa kaloo ku xiga wasiirka oo ku saboorta garayay dhammaan go-aanadaas hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan samaysanaynaa hadduu ilaahay ka raali noqdo guddi maamul oo isugu jira oo 7 qof ah khubaro dhinaca aviationka dhinaca garoomada sharci yaqaan dhaqaale yaqaan iyo dhowr qof oo kale ayaan samaysan doonaa iyo secretariat innagoo ka taxadarayna bajetka dhaqaalaha ku bixi doona arintaas guddigaasi wuxuu kulmi doonaa 3 mar ayuu kulmi doonaa sanadkii diyaaradda iyo kambaniga iskale waxaan siinaynaa fursad ay nooga dacwoon karaan taas oo mar labaad tusaysa maamul wanaag waxaan u sameynaynaa maxkamad sida kuwii horoo kale aanan joogto ahayn shaqaale joogto ah ma aha waa 5 qof oo khubara ah 5taasi qof waxay fariisanayaan markii loo baahdo muhiimna ma aha inay mar kasta fariistaan ee mararka loo baahdo ayaa hataa communication lala sameyn karaa wixii nalaga soo dacwooday annaga iyo qolada naga soo dacwootay oo dowladda ah ayaa noo garqaadi doonaan marka iyagana dhaqaalahooda wuxuu noo saaran yahay lacagta ka soo baxda duulista overflightska dhinaca dowladda marka miisaaniyadda dhinaceeda uu naga tafatiran yahay dhinaca wax ka bedelista iyo emailada waa inoo diyaar emailka waan idin siinaynaa haddani waa hay-adda duulista iyo saadaasha hawada sharci hore waa la keenay baarlamaanka akhriskii koowaad ayuu maray kadibna wasiirkii xilligaa joogay ayaa dib u soo ceshay marka sharcigani ahmiyadda uu leeyahay ayaa waxaa ku tusaysaa waddan kasta diyaarad kasta iyo qof kasta oo yimaado soomaaliya marka waxa ugu horreeya uu sameynayo wuxuu assessment ku sameynayaa hay-adda duulista hawada sida maareeyaha uu hore u sheegay diyaaradaha soomaaliya marka labaad aad bixi doontiin insha allah tacaala ama airport aad u heshiin waqti aad ku booqatiin waxaad arki doontiin in diyaaradaha badidood kuwa rakaabka ay ugu badan yihiin ay ku qoran tahay registration code 5 yankee ay ku qoran tahay oo lagu yaqaano waddanka Kenya si loo soo celiyo 6 oskarkii soomaaliya ay lahayd sharcigan ayaan u baahanahay in aan gudbino wixii intaa ka badan dhinaca baarista accidents waxaa jira xeer hoosaad arintaasi mas-uuliyadeeda qaadayo waxaa jira accidents and investigation unit dhan ayaa jira ma aha qof aniga intaa magaalada ka keena aan dhihi doono qofkan ayaa mas-uulka ah waxaa jira dad experts ah oo loo soo tababaray muddo dheer waqti dheer kusoo fuliyay oo weliba kaashanayo khubaro kale oo laa saamaxallah haddii accident uu dhaco investigationska awood buuxda u leh 2017-kii diyaarad ayaa waxay kusoo degtay airportka si emergency ah ayay kusoo degeen accident ayaa ka dhacay runway gudaheysay ku degtay lugaha ayaa u bixi waayay diyaaraddii accident and investigations unit diyaaraddaasi alxamdulillah qofna waxba kuma gaarin iyadana wax badan ma gaarin accident and investigations unit shaqada ay qabteen waxay la mid ahayd shaqada ay qabtaan accident and investigations unitska wadamada kale si fuul ah ayay u baareen iyadoon la faragelinin
markii ay dhameeyeen waxay soo saareen warbixintooda war iyo recommendations code inta ay soo saareen dhamaan waan implement gar su'aalihiisi aha gudinka amniga garoomada iyo gudiga shilalka sida uu wasiirku sheegay gudiga amniga garoomada hadda wuu jiraa laakiin sharcigan marka la approve gareeyo waxa jiri doona National Aviation Security Committee oo amniga aviation-ka ee wadanka dhamaantiis coordinate gareynaya gudigaasi waxay ahayd waxay tahay inuu xubin ka noqdo National Security Committee oo wadanka dhan leh inuu xubin ka noqdo oo arrimaha aviation-ka because dhulka baaxadiisu intee la eegtahay ayay hawaduna la eegtahay I'm not going to be able to do it.